بسم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبت قالي كل حلو يوتيوب شانل كان فيس بيج كنا يغلبه قفل بفيديو ان قاعد ما انت كل يوم ينزل كين ولا ليه يجوا وحن يكسر وين اسم راجع هديت عمل كوري صد اركس فيديوز كان مقاله دن يولي برام شدين وحن كعصرينا ان شاء الله دي لازمو شانل كسبسكرايب كريدو فيديو ولا كريسو ان شاء الله دي لازم شير كريسو سيدو كرن كومنت نور افتاد دن هيس وحتى لا مد سلام حتى سؤال ما قفته ان شاء الله وحن سدي دونا ان كجوال مسالين باذن الله الكريم. اوكي سحبت قالي ان شاء الله دي لازم حن نشرح دونا سيده اي بلانتو هيد processka green card loriga loo maro iyo processka oo maro dhan oo step 1 2 3 4 5 ah aan sidoo kale shaala hadii laadmo and website kana u jeeda website ka weyn ee dawladda Mareykanka oo wax walba ku jira visa ku jira international travel ku jira and wax walba ay ku jiraan passport-ka iyo sida loo dalbado iyo wax walba ku jiraan ayaa website-kan ku jira website-ka weyn ee dawladda Mareykanka iska leeda. Okay waxaan ku dhufanaynaa marka visa-yashan ku dhufanaynaa and fiisiyash intan ay ka kooban yihiin fiisihi talxiiska and fiisi business ka qofka business maraynta ka sameynayo tusaale kala xaq soo gadanaya ka soo noqonaya employment iyo fiisi shaqada inaad meesha ka shaqaysanaysid study and exchange tusaale kala jaamacadaha iyo ardada is dhaafsanaya tusaale kala waxa xiriir yala kara jaamacado degan maraynta ku taala iyo jaamacad Soomaali ku taala kadibna exchange fiisa ay yalanayaan calaashan qofka inuu inta imaada semester wax ka barto qofka xagga tago semester wax ka soo barto ma fahmiisa migrate waxa la leeyahay fiisiyashan waxa waa fiisaha aan ka hadlayno haddo kale green card loriga aan kamida waa fiisiyasha aad waddanka Mareykanka imaanayso si toos ah ugu noolaanayso aad laga yaabo inaad wax yar ama wax badan kadib aad hesho dhalashadii waddanka Mareykanka waa hayaan caadi waddanka ayaad ka soo tagtay fiisa kale waddanka la yaatay waa asaga waxaan ka hadlayno sanaha qayb seen ka hadlayno noogu dhufo marka inta maxaa ka soo baxay waa kuwana fiisiyashan darbti waan ka hadlayaa family based employment adoption and qoloyinkaas ka mid ah family based waa inaad qof aad dhashay oo dacwooto ama qof aad adigu ku dhalay oo ku dacwoodo employment waa in meeshaan laga shaqaaleysiyo oo company meeshaan uu ku shaqaaleysiyo sida ku timaado adoption waxa waa qof aadan adigu dhalin inaad calaashan familygaaga ku soo darto oo calaashan anugaad adigu dhalin aad anugaaga ka dhigto marka saas ayad ku keenin kartaa ka dhiganta special immigrant visa waxa weeyaan aan dadka Mareykanka la shaqeeyay tusaale kale oo turjubaanadu ahaa oo calaashan waddanka Mareykanka caawiyay oo ciidamadooda caawiyay ayay calaashan siiyaan diversity visa waa wax aan ka hadlayno afiisaha isdhexgalka ayaan ka hadlayna waa visa aan ku imid qof walba oo hadda meesha ku jira oo raadinayo aan visooyin kale ayaa meesha ku jira laakiin kaasada marabna diversity visa aan ugu dhufo processka hadda ayuu ku tusaayaa marka aan steps kala maro stepka koowaad waxa waa entry submit entry si loo submit kareeyaa interiga laga hadlayo waa maxay aan inta idin ka tuso sami interiga waxa waa marka uu horeysa codsanayso aad foomka tirsanayso aad leedahay waan rabaa green card lorry ayaan u baahanahay tusaale kale waa kan begin entry and meeshaan aad gelisay waa wax hadda maal aan idin sharxayay fiidiyowanki korey 8b message s1 yes begin entry kan waa علشان انتريغا اياد معنا محالة سميت كاري سانيسا واستيب كواد كالباد وحادا عايو selection of applicants دادك قاراس random loss دورت دونا دادك قار نواليس قوبي دونا information كواد وادادك لكي قاها اي قوليستي ايا ميشان علشان لغا سو دورم دونا if you are selected مركا محادا عايو هديو لغو دورتو واد applicant تيغل سيلكت كريات كميتاي واناد بوحيسا DS260 وحان كالواس كور DS260 واناد بوحيسا waan fahmaysaa DS260 waxaa lila form warbixintaadu dhan aad ku shubayso ilaa maalinta 16 sidii meelahaad ku nooleed ilaa maanta waad u guuleysatay waanaad warbixintaad meesha gelisaa ayadoo jaamacado haddaad haysato jaamacad Hebeland dhammeeyey waxaa iyo dhan inaad meesha ku shubtaa. Okay step 4 qualification kaaga ayaad confirm gareynaysaa qualifications waxaa waaye waa inaad 2 sano oo khibrad shaqo leedahay ama macnaha maxaa lahay waa in aad high school haysato fahmaysaa marka waa sida tan hadda muhiim badan male okay kadib waxaad submit gareynaysaa DS260 ayaad submit gareynaysaa waad diraysaa aad leedahay waka aniga warbixinteydii iyo qof aan ka ahay waka waad diraysaa kadib waxaad submit gareynaysaa supporting documentiga horey waa loo submit garey jiray oo website-ka waxaa lagu diri jiray email aa lagu diri jiray laakiin hadda waa la joojiyay marka and supporting documents waxa noo kara wax walba oo aad sheegtay waa tirwaan heystaa waan xasan ahaa tiri waan tirtaa marriage certificate arruur aan leeyahay tiri waan aad shahaadooyinka dhalashada tirtaa high school aan dhammeeyaa tiri waan aad high school certificate kiisi tirtaa hadii lagaa codsadoba 7 interview
عشان ماشي روحان الانترفيو اي كساب سين هذا تنو كلا سميت انتري انت انا يا هوس مانيسا ماشي بلوغا انت انا يا هوس مانيس الى انت كدب تن 7 كان الى 10 كاس واسلين اوكي مركي انترفيو يو مركه حاطه انترفيو مركه وانا عشان ديار جروب ذا واحد ديار جروب يسا سالو كلا ما حد ديار جروب يسا وعاد ود ديال جروب يسا واحد ريفيو كرانيسا وربحنتي وحي هاد ماشي جلس وانا اقرصا عشان دي ستو سي ستو كحكو وجري واي سؤال على انترفيو ماشي زي كي معنا يعني حوق اللي صار دونا ان شاء الله ديرا سدو كرو انا في فيو كريسا ان بسيغا اما معنا محل لها سفاردا انترفيو كوم ريسو شرعي ليهين سيكيورتي بوليسيز كودا وحاليا مرق قال ان بنانك صف لو كل وقت يبقى كان ما مركو انا اسك سي ريفيو كريسا فهميسا وحصل معنا سميسا sidoo kale laba sawir oo kale waana horo si qaata anu laba sawir inay hayaan maraya laba sawir oo horo si qaata sidoo kale interview inta aad tahay waxa kamida appointment information kina booto waxaan waraaqdi lugu siiyay balanta waana soo daawacataa waa tirada waatan balantii fabisa DS2C confirmation page sidoo kale waana haysta inta aan akhrinayaa waa bento summary ah waa inta roosan akhrinayaa okay marka confirmation page ku hawaye DS2C waa online online ka buuxinaysa marka uu dhameeyo wuxuu ku leeyahay waa dhameeysey ee submit kareey marka submit kareeyso ay wuxuu ku siinaa confirmation page oo ah warbixintaadi waa la submit kareey and confirmation code ka waa intaas blah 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 email ka siyaad ku dirtaa ay ku leeyahay waa daabacta adii muhiim u tahay passport ka sidoo kale waa laga rabaa original document iga aan ka hadlayne sida marriage certificate iyo wixii oo dhan waa inay meesha ku jiraa original copy lama rabo iska ilaali marka okay aan dibaan waxa roogan noqono okay marka kanaan hadda ka hadalnay waa sabab prepare your for your interview sida suu diyaarinaysaa waa waana DS using safsa waana duu haagaysata waana duu haadanaysata okay and applicant interview ma xal laga rabaa marka applicant interview waxa laga rabaa medical results ka kala laga rabaa medical results waxa loo jeedaa interview marka appointment lagu siiyo and kadib waxaad maraysaa caafimaad check-in caafimaad maraysaa marka result tigiina inaad la wada toba waxyaabaha original documents ka laga rabaa ay kamid tahay after interview marka interview ga laga qaado marka maxaa dhacaya interview kor sidoo kale waa inaad VC bixisaa VC fee go inaad bixisaa after interview waa ayadana muhiim ah runtii aanu muhiim aanu arko maxaa dhacaya marka interview kadib maxaa dhacaya visa approval lagu sii karaa oo visa ay waakan waad guuleysatay welcome to United States lagu dhigi karaa ama denial lagu diidi karaa oo waxaa lagu dhigi karaa laguma aqbalin sababtan waa tan iyo tan iyo tan iyo tan lagu dhigi karaa ma fahantay kale hadii lagu approve kareeyo visa approval hadduu imaado waxaa lagu leeyahay passport laga qaadayaa hadii passportkaaga visa lagu dhufa karo waaye hadii kalena dee waraaq ahaan lagu soo diraa visaaga marka laga qaado labo usbuuc meelahaas ay qaadanaysaa visa lagu soo dhufanayaa ayaga oo waraaq seal gareysan ku jira ayaa lagu soo dirayaa ma fahmaysaa waraaq seal gareysan oo immigration ku socota lagu soo dirayaa sidoo kale waraaq seal gareysan oo fiisahaagii waxa ay ku jiraan oo lagu soo diraa waraaq seal gareysan oo immigration ku socota immigration ku socota waxa waa qoloyinka airport-ada jooga oo immigration ka oo ciidama ah ku socota inaa furta lama rabo haas ku furin haas ku taaban okay sidoo kale meeshan waxaan ku siilaa hadii green card loo raad ku guuleysato oo wax badan ku soo dhamaadaan fadlan iska bixi fee green card ka waayo wadanka mareega marka aad maato green card ka waad u baahan tahay waa waxaad ku shaqeysan lahayd waa wixii aad license ku raadsan lahayd waa inaad wax kasta aad ku raadsan lahayd marka aad wixii iska sii bixisaa waa muhiim waayo wadanka mareega marka aad maato kadib lagu diidi maayo oo waa codsan kareysaa oo waad apply kareysaa karaysaa laakiin waqtiga kugu qaadanaysaa 90 days meelahaas ama meelahaad ugu wareegaysaa ma shaqeysan kareysaa waa shaqeysan kareysaa cafwan oo waad ku shaqeysan kareysaa fiisihii ugu soo dhufto waad ku shaqeysan kareysaa hadduuba immigrant fiisa yahay laakiin waxa waa adigana qulub qulub aa ku gelaysaa green kaarkii dib u raadi meel kale ka raadi waa adigan qaraaca ku gelaysa marka waxaa ku wanaagsan inaad iska soo bixiso si mareega markaad u imaato uu kugu soo dhaco oo social security numberka kaarka uu kugu soo raaco ma fahmaysiin okay markaas xaal processku waa kan waad aragtan soo maa websaitka si aad ka arki karaysaa si fiican usoo akhri karaysaa websaitkan sidoo kale insha allah hoos ayaan ku reebi doonaa asaga iyo websaitka interiga laga sameysto khayr baan ayaan idhaafay processku waa kaas kuwa badanaan soo wadnaa insha allah hadii raadmo ha hilmaaminina channel soo subscribe gareysaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.